xisbiga wuxuu noqday kulmiye loo oran jiray iyo dadkii joogay cidii isugu hadhay lufad lufadna waa la joogi kar waay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan shacab weynaha reer qurlugud qof waliba masgabka iyo miisaanka halkan ku taagay baa ku salaamaya waxaan mar labaad salaamayaa madaxda xisbiga wadani si guud baan u salaamayaa si gaara waxaan u salaamayaa musharaxa xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxaan mar labaad salaamayaa oo isna si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan saddex erey un baan halkan ka odhanayaa erey waa shaacin anigoo ahaa xisbiga kulmiye musharaxiintiisii ilaal maanta ku soo biiray xisbiga wadani haddii aan ka faalloodo xisbigan ka soo guuray laba erey oo qur-aan ka odhanaya xisbigii aan ka soo guuray wuxuu ahaa oo aan arkay oo aan la yaabay oo aan qaadan kari waayey waxa isugu hadhay maryaha laba noocaa loo macnayaa waa muunad iyo lufad xisbiga wuxuu noqday kulmiye loo odhan jiray iyo dadkii joogiya ciddii isugu hadhay lufad lufadna waa la joogi kar waay waxaan arkay oo aan ugu soo biiray xisbiga wadani markuu noqday muunad muunad siyaasadeed muunaddii waddanka muunadda oo hoggaaminayaan cabdiraxmaan iyo xirsi muunadda siyaasadda ayaan u aqaanaa anigu xirsi adduunyada wax waliba muunad bay leeyihiin haddaad imaga shay iib geenayso muunaddiisaad iska horraysiinaysa waxaad leedahay shaygan aan idiin keeni doono muunaddiisii waa tan waxaan intaa ku darayaa xisbiga wadani haddii aynu nahay deegaanada qurlugud iyo wadaamagooyo labadaba aan ka soo jeedo wax badanoo hore aynu inugu waxaysnaa war aynu iska hagaajinno halkaa waynu ku liidanaa aynu iska hagaajinno.